بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعنا ونكسن كسر وادع بنت عيارها إيكالسن تي في. أنا كوب الله كهدا كوب دع عقتة نايسة يا قدام بنتي وحيل وري غرتا حدقة كهدا كوب دع عقتة أزنال قد كده وقع ياري حلك قرن كي ودن إيفركوست نيكولا بيب ياري إن كان يا مالمه يقدم بيه وحال الحرن أي كهدا ريال كودن كفرنسيس كي نايس إنه كبيرة كهدا هو جامي مع الأرتيت ياري إن كان بوز جكتا كم هي ستو سدراتي دو حياة كلفة ياري إن كان إنه كبيرة كه وبوز جكتا كي لكرسي وع يا ركوب كدنك وضبي يا غدا سنة كان لكو قوضنا ودن كقدر تضبي لباتن جير كان يا مستقبل كي ساحة ليه كدي مركي وضع ذلدي يقدم بيه نايس iyo kooxda kubada cagta Arsenal ay u socdaan dhanka kale kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa 15 milyan lagu diray Marco Alonso waxay kula soo wareegi doontaa Break Emerick Aubameyang weeriyan gareer kaabon ayaa loo sheegay inuu ku biiri karo kooxda Stamford Bridge ka ciyaarto inkastoo todobaadkii ugu dambeeyay uu ka biidiyay yareenkan inuu dib ugu noqdo English Premier League Arsenal ayuu ka soo dagay bishii February ee sanadkan yareenkan laakiin waqti wanaagsan muusan ku qaadan kooxda kubada cagta ee Barcelona dhaqaale xidro Barcelona haysa darteed ayaa yareenkan waxaa dib loogu celinayaa kooxda English Premier League ka ciyaartay Chelsea ayaa 15 milyan iyo Marco Alonso waxa laga yaabaa inay ka aqbasho kooxda kubada cagta Barcelona. Maamulka kooxda kubada cagta Borussia Dortmund ayaa beeniyay inay la soo wareegi doonaan CR7 ciyaareenka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo kooxda kubada cagta Manchester United ayaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ka biidiyay inuu sii joogo garoonka Old Trafford iskuwa. Majalada Marca ayaa soo daabacaysay in Ronaldo la xirinayo kooxda horyaalka wadanka Germany ka ciyaartay Borussia Dortmund inkastoo maamulka kooxda kubada cagta Borussia Dortmund gibaan bay ee beeniyeen ciyaareenka kooxda kubada cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Wesley Fofana ayaa ka codsaday kooxda kubada cagta ee Leicester kulanka ay la ciyaaray Southampton inuu san ciyaarin todobaadkan maadaama kooxda kubada cagta ee Chelsea iyo Leicester wada hadal u socda meel gaba gabaa ay marayaan kooxdan jirkan ayaa 80 ilaa 100 milyan oo dib laga bixi doona ay kula soo wareegi doonta kooxda kubada cagta ee Chelsea. Kooxda kubada cagta Arsenal macallinkeeda Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay 20 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Bukayo Saka in heshiis uu kooxda kubada cagta ee Arsenal u saxiixayo. Yareenkan kooxda kubada cagta Manchester City ayaa la hadanaysa qaabka ay kula soo wareeg lahayd. Macallinka kooxda kubada cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa u baahan dayarkan xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska kooxda kubada cagta Arsenal markaasi waxa uu ka dhigay kulamada uu ciyaarayo. Kooxda kubada cagta Chelsea ayaa dhanka kale waxay ka fiirsaneysa in kooxda kubada cagta Manchester United ay ka soo qaadan karto Harry Maguire 19 jirka kooxda kubada cagta ee Manchester United xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ka mid ah Harry Maguire ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaleeceen daafacashada kooxda kubada cagta ee Manchester uga imaaneysa. Kooxda kubada cagta ee Manchester United ayaa dalab Chelsea adag u soo dirtay waxayna ugu baahan tahay Christian Pulisic waxa laga yaabaa labada ciyaareen in la isdhaafsado. Ugu dambeyntii kulamada ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaarayaan ku bilaabana horyaalka wadanka Ingiriiska kooxda kubada cagta ee Tottenham Hotspur ayaa la ciyaareysa Wolverhampton Wanderers kulanka ka tirsan English Premier League kooxda kubada cagta ee Crystal Palace Aston Villa ayaa soo dhaweey doonta Everton Nottingham Forest ayaa kulan la ciyaar doonta Hull City Brentford ayaa kulan la ciyaari doonta kooxda kubada cagta ee Crystal Palace iyo Southampton ayaa wada ciyaari doona kooxda kubada cagta ee Bournemouth iyo Arsenal ayaa sidoo kale kulan ciyaari doona horyaalka wadanka Spain La Liga kulamo ayaa laga ciyaari doona Osasuna iyo Mallorca ayaa kulan ciyaari doona kooxda kubada cagta Cadiz iyo Real Betis ayaa la ciyaari doonta Celta Vigo iyo Real Madrid ayaa kulan adag u jeedi doonta horyaalka Serie A wadanka Italiya ayaa sidoo kale kulamo laga ciyaaraya kooxda kubada cagta Torino Lazio kulan u jeedi doonta Udinese kooxda kubada cagta Celeste ayaa u jeedi doonta Inter Milan Esbel ayaa kulan u jeedi doonta Sassuolo iyo sidoo kale Lazio ayaa kulan wada ciyaari doona gudanta san kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Calzan TV nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.